calanka RR ay ku dhajiye markaasii calankaasi qabiil gooni uu noqonayaa adduunkana macnaheedu qabiil kama gadmaayo hal qabiil inuu dawlad noqon karo sidaasna macnaheedu wax lagu ma kaloomaysto sida hadda Puntland waa aragteen waxaanay qolaha haysta laakiin de macnaheedu ma jeerteen lagu ma qoro calanka isaaq sidoo kale isaaq lagu ma qoro laakiin meeshi shokanka iyaga haysta marka qidadaasi waxaan rabaa inaan idin siiyo marka raxweyn ku qortaan raxweynimo digil ah oo mar wax ku qortaan ku socda idin dhaan hawiyaha because ta sidaas ay rabaan dawladnimada ayay idin ka hor istaagaysaa adduunka waddankan shisheeya haysta meesha loo kala ordaayo qodobkaasi haddaa fahamteen waad fahamteen sidoo kale dadka idin la degan oo aad soo dhaweyseenna way cuqdadoobayaan qaata magacan koonfur galbeed xataa macnihii waa khayaano That's very very bullshit. إذن كان الله بحي لكن وخيانه. شيء كان هذه خيانة دي سأفهمتي دوحة في عينا كسعتي. فيري كافر قلب هذا دات العديد. في إنجليزي هو محي South West. South هو كافر سومن. West هو قلب. قرير رد أنت معني كافر قلب هذا كجب يعني محي نقول إيسا. وصابت حسن شيخ أولي يباي بقول يجده على سكدره. شبه الله ده كافر قلب هذا ماهن. To be honest. To be honest, in a ugaatid waay koofur galbeed ma noqon karto shabeelada hoose dulka aa sheeganayst koofur galbeed qaara ka go'ay in a xaqiiqada u noolaatid waay hada ma fahmaysa gobolkan alta jubaland macnaheey jubaland jire alta iyo baasa gadaala looga bixay laakin jubaba isee waxa kismaayo jubada dhe waxaan odhan geedo bako waxaan odhan jubba waay hal jubba waay markaas la yiri jubada sare iyo jubada hoose سيدد مركز لجدي جاي قبل سوماليا. بجدو باي بقول جبضة سرعة لي. جبضة هوسي جبضة دحين وحالي لي جبضة هوسي. باس جبل اسكولي جري. مركز ده بس ياد بركو يلا كرسيك على قاعدة مركز تاريخ ده هكذا منا. واحد ربع إنا شايفه. سدحي طبعاً كان نوفمبر. محيط هاي هدي أكو ريريسي. ومالنتي لحظة قبل لك لجويي حسن شيخ محمود كارها أوسو قاتي دجل أو مرفلاقي إنت لدجن ADC ده وبربريي تكريغة أو استعمالي هوتل باكين بطكي ديار ده لغو سو قاتي حمر دربية ده لغاسو أروريي ومركي سدح قول ويي ليري علن كان مركي عسال لقلوعيي نوفمبر هدهي نقون ويدو مالين تاس إيادة بيش نوفمبر لبادة كون أفري طبانك هدهي نقون ويدو عدي ماركي سمعني تاريخ كدوان موقال اي مقال اي كنتا مالين دم ميديا ايمان مايو مركا دبال دق حمر كدع عايي دبال دق واسكلي يا هاي دقل اي مرفلنا ما اهم دبال دق دتك لدقن كوفر قلبت ده اما مايلان ده اي اسكلي ما اهم دبال دق اسي ومقايد حسن شيخ محمود قان دراس كالقوينتا لولكا فر دجل أو مرفلق إيه أنت اللي تدجن هداد أكتهينا قاضو هداد الأبينا هذا يكون طالع أما وأكو كرسونا هاي لأن يرضى مسكحدو دو حرودي ملايين تميلان إن أي وحباري دونان إن أي قدال معنيه وحقفيرين دونان مرنا له مايو لأن يروي كجوك سدع علنك مايا لغاية جوك سن مايو حمر باكو بود بوديسان hubkiina ku qaadanaysan waa diyaar garoobaysan markaysa waa ku durdurinaysan cidii idin soo gardareysata xamar idin kaale marti kuma tihiin markaysa adinka waa inaad maamushaan wayna ahaan jirtay wayna tahay wayna noqon doontaa waa kaga badan tihiin waad ka dadsan tihiin waa kaga geysan tihiin waa kaga hanti badan tihiin hadda ma fahmaysa labada shay oo idin ka maqan waxa weeye taariikhdaasi khaldan ee la idin kor saaray si aqliyeysan وإذا قرصان إنا أصحدان علنك أوقلو عن إنا توسيسان دولد إذنك شعبك مالنت دبال دق إنا إسوافجيسان دستور كان لغو قرو ميديهنا شعب إيه دولد لو أستيو سيد بنتلان إيه سوماليان دل إيه دبت إنتاسا إذن كدمان إنتاسا نوضاد اللو مراي ويفضو دهي لكن كوا هدى مقايد دان حالي شتاي أو إذن سووارري oo markaysa macnaheedu dhaqaalaha badan ku dhiibay iyo kuwa u shaqeeyeen ayaa ku dadaali doona calankan inuu soo shaqeynin anigu waa hubaa Cabdisalaam ayaan waxaan siin doona 10 daqiiqo Mareykankana 10 daqiiqo siin doona waa ka bixi doona marka Cabdisalaam soo dhow maali waa dhow ay waan ku salaamayaa ciyaarta kale ku jirtana waa salaamayaa dhamaan meel joogan baa salaamayaa
سلام كدب هرتا أنت دور أنا فرتي ودور فرن ويان بدل أروح أقوى وصار هنا بباشا مها رحوين أبا كونفرج البيت أتاي نيجي كلي يوم ميديا وشرا مها هذا التصالية هرتا أنت أريد ما بدل بروح يبيعي سويدين مها باشا حوالة أولي بالمملكة يرشوا إلى مملكة سوورج سامستولي رادو مع هيران ستيت سي شرف له أم القلب مقالة مقدسة وقف صدين وحرب شارع لقوما صبين سي روان بيودة وشادين على كولا عصوب بين الوتين وحبادي ما طبعا كوانهم مهوها مامولانا كلا سيدة قلم دقو كلا إيو مهوها قلو البابا مهوها نباشاد حمر واقصو بيس لكن هذا حالي واحد جارك قوى بات كان بنا بحية ما دام يس واحد ربشاء ودين واحد يبتاه ودين واحد أمنيك لدي قوى ودين واحد دريدين الوغو عير سنيي وارهن سويدين مضان هو بات كرير ميلان لو بهاي هاي معمول هاني شعب هان بين سويدين واحد صورتي أرنتان يا واحد كاقوان كرد هان عالنك يا واحد كاقوان كرد عالنك واحد واحد كاقوان كرد رير ميلان معمول بيس بيستين maamul ka soo saarayna golaha wakiil laba sameeyo golaha baarlamaanka la yiraado waxa loo baahanyahay arintan in golaha xukuumadu arintan ay soo diyaariso oo maalmaha magaraysa faystada oo xukuumadu ay iska leedahay oo maalinta calanka iyo maalmaha faystada oo muxuu xusida mudan oo taariikhiga waxa la rabaa inay soo diyaariyaan golaha golaha ay wasiirada ka doodaan ka bacdina ugu gudbiyaan golaha baarlamaanka iyaguna ay مهو فرقلين كو صليان ووحي ساحان اي ساحان ووحي اي خلبان اركان اي كساران مركا انوحا قولا حكومة دارين تاس الى يوتالو اي كسيحاتي ما دارا ايهو شعب كي اي كوكيليهين الى ارين تاس اي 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 مارتي مير ساران مركا مهو انو تاسان اكو برا روشين ايه الى قولا حكومة دو دادك ميل بوشي ايسو صوتا وحا الله دورت دادك ايه عرفا اينا ايتي هيان oo ay taariikhdooda iyo xukuumadooda iyo ay isku xirnaato oo hata maalmo faystaha loo dabaaldegay noqoto marka waxa soo hartay Xasan Sheekh la soo haray Xasan Sheekh dadka qaarna inuu u fasaxo yiraahdo saarabtaan baad u dabaashay karta qaarna oo dariiqyada ku ceyrsado taas waa masuulad darro weyn waxa weeyaan dadka Soomaalida in la kala fadhiyo yela maaha Soomaali Soomaali waay Soomaali isku mid waay waxa magac u sheegaraya madaxweena Soomaaliyeed weey marka kuwana in la yiraahdo saarabtaan dabada u ruxa kuwana dariiqyada lagu ceyrso waa cadaalad darratii u weynayd weey wana cambaareena aad baan u cambaareena xataa booliska waa cambaareena xitaa dadka Soomaaliland oo gooni goosad sheegatay ayaa xamar ku dabaal degtay waxba looma dhimin waa sax waa runta beenta ma waxa arintan ka hadlay waa runta Soomaaliland goono soo shaqo oo waliba calan gaar ah sheegto oo waliba calanka ay wadatay calan ay yiraahdeen waa ka madax bannaanaya Soomaaliya watay ayaa loo ogolaado say rabaan dabada u raxayay marka in la yiraahdo dad muwaadiniin oo ilaa iyo xabar ilaa iyo baydhabo degan muxuu ahaa in la yiraahdo maxay ahay toy calankoodu ama lix xidigood ha lahaado ama saddex xidigood wad UEFA adigu mas-uul baa taa waxaan adigu hoos inaad wax u qunjiraftid maahan marka dadkaas cadaalad darro baa lagu ceyrsaday sharci ma feer maahan annaga waan cambaareynaa dadka Soomaaliya cadaalad baa deeqda ma deeqdo in kuwana xurriyad ay helaan kuwana la yiraahdo waa la caburinaya taasu feer maaha hadda cadaynaa briba cadaynaa saadaba cadaynaa feer maaha arrintaas iyada salaano xukuumad iyo shacab Puntland hal mar ay dabaal degaan Soomaaliland la kadaalika halka shacabkan iyo xukuumadooda kala socda maalin dabaaldeg aan lahayn oo dastuuri ah maxaa lagu xalin karaa marka la hadaan ku weydiiyo halka muxuu noqonayaa horta marka ugu horeysa waxaa lagu xalin karaa bal dhaqanka in la isku yeero do xukuumadu iyada wadanka u dhaaratay golaha xukuumadda madaxweynuhu ugu horay in golaha muxuu ah dhaqanka isku yeerto malaaqiyada ay isku yeerto iyo wararada iyo wixii muxuu ah duubka dhan in la isku yeero markii la isku yeerana in arinta midaynta dadka laga wada hadlo xukuumadu iyo muxuu ah iyo maamulku ay ka wada hadlaan ka bacdina maxay ahayd arrimaha wixii horta khilaaf oo dadkan ka soo dhibaatada u weyn oo looga faa'iideysanayo waa tafaraaruqa waay waa arrinta iyada waa tafaraaruqa marka horta bal tafaraaruqa horta marka u horeysa in laga wada hadlo oo laga heshiiyo
oo wax la isla go'aansado oo sharci meel la wada dhinto balaaqyada ay wada sayxaan xukuumaduna ay fuliso sharciga iyada wax ka baxsan cid sameyn karta haddii isku daydo in talaabo sharci laga qaado horgaladana la dagaalamo horgal meesha ku artaan madaxa jabiye waxa weeyaan anaga reer Puntland waxaan ku badbaadnay horgalada sida al-shabaab oo kale oo la dagaalana waxay tahay su'aal yar hadaan ku weydiiyo Cabdisalaan sababta xukuumadda Baydhab ay fadhidaa Baydhabna waa dawladda ku meel gaarka ah ee Mainland rasmiga caasimadeeda hadda sababta macnihii Baydhab looga dabaal degi waayay iyo degmooyin kale xudur meel walba maxay tahay oo si macnihii nidaam la yaqaano oo xamar kaliya looga dabaal degay arintaas siyaasad baa ku jirta madax meel ka saraaxo madax meel ka saarso la salaaxa mare maxay ahay toy Baydhab maxay ahay aniga hadda waxaan nin reer Puntland oo reer Garowe magaalada madaxda Puntland waay waxaan iyo boosaaso iyo gaalkacay iyo magaalooyinka ugu waaweyn bay ka yihiin waxaan Puntland ka dhicin haddii xabar lagu qabto feer maaha waxa weeyaan arintan siyaasad baa ku dhex jirta dad baa soo abaabulay dadkii soo abaabulayna waxaan aaminsanahay waa dadka dariiqyada ku caysanaya arintan waa arrin siyaasadeed inay tahay oo dhul dambe sugan tahay baan ugu aaminsanahay sida macnaha aniga cid wax ii sheegta male laakiin aqoontayda iyo caqliga waxay siinayaan in arrin banaa inay ahayd muxuu wax siyaasadeysan ahayd oo muxuu ahaa haddana ma garanaysaa lala soo abaabulay muxuu ahaa lana doonaya dadka reer muxuu ahaa reer koonfurka galbeed in lagu ilaahanayo way maxay tusaysaa haddii Somaliland ay diin may iyadoo leh shacab iyo dowlad aysan u dabaal degin markayse macnihii maalin ka baxsan la yiraahdo xamar ayaa loogu dabaal degayaa aydin may ahaan aydin mayna aan la gaarin marka dabaal deg Soomaaliland ay leedahay may noqonaysaa oo aan Hargeysa iyo Burco iyo aan laga dabaal degin waa shaqay ku leedahay male waa taa hadda ka hadlayo kula reer Puntland anaga hadaan nahay metel ahaan oo kale xabar wixii lagu qabto nama qusayaan marka reer Koonfur Galbeed inaysan waxaan shaqo ku lahayn baa meesha ka cadaanaysa sababtoo Baydhab oo magaalada madaxdi ahayd oo madaxdi fadhida ku meel gaar kasta ay tahay waa magaalada madaxdoodii waxaan Baydhab ka socda xabar ka socda waa waxa maxaa aan iyaga lagala tasho weeyaan marka dadka reer Mainland oo meeshaas muxuu ahaa ku banaanbaxayay in baaritaan la sameeyo sakuuradnimo loo baaro weeyaan oo baliyaa soo abaabulay yaa ka dameeyay dadka ka dameeyay oo xamar ku banaanbax ku dabaaldegayay maxay ahaayeen horta meeshii laga soo abaabulay waa in ogaanaa iyo muxuu ahaa iyo mid kale ciidankan ogow caysanaya annagu waxaan aragnay waxay saarsanayaan mooyaane cidii soo abaabushay iyo madaxdii hoggaaminaysay iyo cidii ka hadli lahayd iyo waxba kama naawgin marka waa in arrinta baaritaan lagu sameeyaa laguu maliyara iska kacdoontay ma waxaanu dad baa ka dameeyay marka dadkii ka dameeyayna waxaan aamsanahay kuwa caysanaya inay yihiin Cabdisalaan aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah si fiican buu u dhigay walaal kale oo Mareykanka inaga soo wacay ayaan rabaa inaan Janis gaaban aan siiyo kadibna waxaan idin la wadaagi doonaa cod gabar u dhalatay qowmiyadda Mainland oo aad uga caraysan wixii xamar ka dhacay xalay ee markayse macnihii xafladii Xasan Sheekh Maxamuud 13 November uu dhigtay isla isagii uu dad u soo diray uu weeraray way walaalkaasi macnihii waxaan rajaynayaa inuu la joogo asalaamu calaykum soo dhow waalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuh walaal waxaan ku bilaabayaa dhowr codsi haye shan daqiiqad haysata laakiin waqtigeyga kooban inaan ka baxan rabaa soo koob shan daqiiqo okay waa codsiga koowaad waa maxay hayta in boqortooyinkii soo maray Koonfurta waxay la tahay waa shan bugaag uma maleynayo wali in laga qoray oo anaka history-gana waa afka uu isku dhiibayo marka waxa codsan lahaa reer Mainland iyo umada Koonfurta joogto dhan inay isku wada imaadaan oo shantaas boqortooyin iyo intii ku sii darsamada mid kastaba buug laga qoro sababtoo ah umada cusub baa dartan soo baxday Soomaalidu kaliya ma aha dadka raba inay qofkii history-ga kala xadaan oo dhulkiisa xadaan meesha taa waxa jooga umada kale oo wadamo kale ka soo jeeda oo ku dhahaya meelahan anaka aasaasnay asaarteni waa ku aasanana ka iskale marka midaas waa mid aad muhiim u ah reer Mainland aad buu aan taaysaa bal hoos ku qoro sidii dadka ugu dhiibtid
كفل قالي كرا مدي واتاس مدك على دقال كلوق باربينا وحير كيد هذا أسرعنا عطي كديبتو وقت جي إمارات كا وفرماج عيرنا جي دقال قبيل بوربينو بلعبه سئات لوسو بلانجري أو آدو حميد يومال نبرحن لطابان أيوه بوربينو سمايو إلا وقت جي دمب فرماج هادو كوك عي ودن كعيري مرك أنا جا واحد ربعينا أوجادو كاب قبيل كمية مثلنا بدون كي معلم وينه ولا دلي فكرة داس قف كسودي وي سبب تعوان أوجا هاي مريحان إننا كإيمان هذا كإيما تينا إسلا كوح داس سمي سينا كوكوبن تاي مرك واحد ربعينا لوسو أوجادو فكرة داس ماشة كإيما تي واحد دل دلين وما ديدت كاس دلي إن أيك لورات قريه taasina waa codsi fikradda asqofkii keenay iyo umadda ka imaatay bal hal soo ogaado in nabadoonka la soo dilo sababta dhaqan xaas ma aha Soomaali lagu garanayo waa mid saddexaad oo in ka xagina in ka xag host wax ka xaliya in ka wax dagaalsan markii hore in ka heshiya kadib umad iska ilin kartiin marka intaas uga baxo taas waa barnaamij ka caawa midkii la soo dhaafay ba rabay in hal wax ku darsado waxa ka mid tahay seelki ka dhacay garowe oo isku caabeenayay marka Soomaali ba rabaa inaa weydiyo jahilnimada meesha ka keenan sawta shaqadii baqal isku caaynaya nadii baa isku caaynaya faqrigii baa isku caaynaya wax aanan caay ahayn baa isku caaynaya heer la gaaro la dhahayo umadaani mashaa cadeysa cabaan mise shaahbeeysa waxa soo kale waa jahilnimo hadda galbeedka la jooga ninka ugu taajirsan wuxuu qabaa wallahi marka fiirisid waxa qaban kaba googoosan laakiin soo wadad millionaire marka college ka joogay roommate kayga waxa ahaayeen multi millionaires intaas oo gudiyo ay kula hayeen magaalada waa wax aniga iga yaabshay waa imi cadaan ka haya marka la soo adeeganayna waxay ka soo adeegtaan meeshan dollar dollar ka horta aniga waa la yaab jiray mashiid bay yihiin ma garanayo shaati wallahi $3 ugu badan tahay ay soo gadan jireen waa dharka hoodie la soo isticmaalay markii dambe wax ogaanaya samarkii markii la gaaray in cruise u socdaan oo ila Europe loo socdo kadib baa waxa ka ogaanaya dadkan inay xaafado dhan beelay yihiin oo guriyo leeyihiin oo taajirin yihiin marka faqrinimo qof hadee ka taa ka muuqato wax lagu caayo ma aha waa ilbaxnimada noocaas lama dhaho mid kale taleefan hataa hataa wadatid oo iPhone ma adiga dididkaada ku gaadatay mise tuug siyaas oo tuugsatay xigmad baa waxay leedahay ugu dambeyntii daqiiqad baa dhay shaatigaaga jeexan la isku macaaye shaatigaaga wasaqaysan baa la isku caaya saas xikmad baa tiraada marka faqrinimo ceeb ha la garay ba hal mido kala rabeen ugu sii daro hadii dadka saas lagu sii caaybeenayo maalin dhaweeyto qof jalaato wareejinaya baa lagu weersanayay waana khald dadkii baa shaqadii laga cayrinaya dadkaas oo kale waa cadawga wadanka waa in la xiraa sababta shaqooyinkii markay dadkii ka cararayaan soo galootiga baa shaqooyinkaas loo diyaarinaya marka ma wadan shisheeye la shaqeynayaan ma dadkii baa cadaw ku yihiin lama oga umadaas oo kale qof haduu qof shaqo ku ceebeyo waa in xabsiga la dhiga hataa shaqadiisa wax ka sheego hataa faqriinimadiisa haduu qof kale wax ka sheego waa in xabsiga la dhiga waa national security qarnigaana anaka maanta ku jirno hal mid oo kale ninba wuxuu ka yimaaday qurbaha markuu ka yimaaday gaalka ayuu tagay wuxuu furay mashruuc musqulaha waa ogtahay godad dadka ugu qodan guryahooda inay yihiin wuxuu bilaabay business booyada loo sameynayo in xaarkii dadka guriga u dhixiyaala laga qaado shaqooyin buu abuuray fikradihii markuu keenay baa ninkan lagu caay hata jufooyinkiisa lagu caay ilaa markii dambe ninku bilaabay inuu ka cararo bal ninkaas oo kale shaqooyinku abuuray waxaas oo dhan hadduu kaala tago oo umad shisheeyay Tigray ama xaar la aado ma ininka meesha ku baabay misaasiga ku baabay meesha ma ininka xaarkiina wali dhex fadhiya misaasigii baa yani waxaas oo kale hal mid oo kale magaalooyinkan Mareykan ugu waaweyn qaar ka mid ah boosaneerada xaarka mara meesha marka la isku geeyo gaas baa ka soo baxa oo u shabaha natural gas kan laga dhoofiyo khatar oo kale gaaskaas methane-ka especially waxa lagu wadi karaa gaariyaasha basaska magaalada u jeedid gaaskaas ku shaqeyn jireen oo boosaneerka laga dhalin jiray xaarka dadka gaaska cunada lagu kariyaa laga dhalin kare millionaire baaba laga noqon kare laakiin Soomaali waxaas ma fahansana marka Soomaali waxa la leeyahay jahilnimada ka baxa dawladda hoosana iyo dawladaha dhanna qofkii qof shaqadiisa caaya
qofkii qof xataa dhirkiisa wax ka sheega ama fakhrinimadiisa wax ka sheega waa in la xiraa. intaas oo uga baxay hadda su'aal ii qabin. walaalkay aad iyo aad buu mahadsan yahay, waana mahadnaqayaa sida fiican markayse macnihii uu u dhigay. waa runtiisii, adduunka waxyaabaha lagu faano ayaan ka faannaa.